kubinikeega aad aragteen waxaa lagu soo saaray isku soo jiijiid ay shanta maamul goboleed la isku soo jiijiiday iyadoo laba maalin aysan ka soo wareegin. Dowladdu waxay bilowday inay culays soo saarto Hirshabeelle iyo Galmudug. War shan maamul goboleedaa saxeexay, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa ayaga gaar ahaan, maxaa warmurtiyeedkan, maxaa dhibahooy ayagu ka geysteen? Waxaa la yiraahdaa hadda ka hor Shabeelle ilmihiisa geela ku isistaagay. Waa loo sheegay waxa la yiraahdaa Shabeelle ilmahaadi geela ku istaagay. Geel ma hooyar waxa ku istaagay, ari waaye. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay waa la arki doonaa dawladdu faragelinta naga deeyo. Magaalada jidka wadnaha la yiraahdo wixii ka koreeya dawladdu gacan ku mahayso waa ogsoontii. Magaalada khad cagaarana u yaal. Waxaan walwal ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xuddaas dawladdu hadday haysane oo aysan ka falcelinayne waa mas'uuliyad darro. Haddaysan ogeyn waa mas'uuliyad darro ka sii daran. Waxa kaloo walwal aan ka qabnaa hay'adda NISA oo runtii laf dhabar u ahayd, waa ogsoontiin 6 bilood 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA. Xuddooday ahaayeen waa la kala diray. Booliskiya lagu daraa liira qaar. Waa laba mandate, ciidan laba mandate kala la waayay, isku tababar maah, isku ujeeddo maah, waa booliskiina waa lagu fidnay. Kuwii ka soo harayna anaga naloo diray, waa nagu dhibaayay, deegaanadiina nagu dhibaayaan, Beledweyne nagu dhibaayaan, Jowhar nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo abnigiisa ka shaqeyso ay boorsooyin lacag intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oo maamulada fidnaynaysan ma garan karno. Amniga gacanta uu ka baxay, walwal badan aan ka qabnaa xildhibaanada. Ilaahay ha idi dhowro. Wixii hadda ka bilaaba is-ilaaliya waa hadal nin odaya waayo oo weyn. Xaaladda magaaladu waa isbeddeshay. Arrintaas cid lala qaybsadaa ma jirto, cid loo sheegaa ma jirto, waa walwal annaga nahay. Arrinta kaloo arrintaas la xiriirtaa waxa waaye banaadir maamulka ka dhisan. Dawladu waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Maamul lagala xisaabtami karo oo dhibka jira ka hadli kara magaalada xamar kama dhisno. Qofkii lagala xisaabtami lahaa amnigaas wuxuu u cabsanaa, jigadiisa u cabsanaa. Sida haddaad arkaysa nin mataqaana gudoomiye degmaa ma aqaan aniga wax lagu maagayo oo la xiraa la yiri, sababtoo wuxuu ka sheegay xaaladda jirta. Xaaladda amniga xamar inay wax iska bedelaan haddii la rabo. Maqaamka dastuuriga oo xamar waa meesheeda. Waa in loo dhisaa maamul dadka accountable u ah oo la soo doorto oo dawladda ka madax bannaan. Maamul dawladdu gacanta ku hayso oo meeyarkeedu markuu madaxa kor u qaado madaxa lagu dhufanayo. Oo markuu yiraahdo war dhibkaana ay haysta la leeyahay adiga waa war badatay meesha nabadgelyo wuxuu kama qaban karo. Arrinta amniga consensus-kaasaan ka muujinay, maamuladuna consensus la mid ahay ka muujiyeen. Arrinta labaad oo muhiimadda ahayd oo shirka ka soo baxda waxay ahayd dastuurkii lagu heshiiyey oo federaalka aaminsanaa ku dhaqankiisii in laga leexday. Dawladdu ay u dhaqmayso sidii dawlad mataqaana unitary ah, centerku wax walba xukumo, muxuu ahaa ii sheeg waxay doonta ay samaynayso. Dastuurkiisi aan loo jeedinaa shaqo looga hayaa oo cid lagala tashana aysan jirin. Waxaan cabsi ka qabnaa si tartiib tartiiba xuquuqihii muwaadinka in tartiib tartiib meesha looga saarayo. Xurriyatul qowlka in qofku uu wuxuu rabo sheego oo dawladda yiraahda dhibkaanan qabaa waxay ku taalaa dastuurka.
annaga hadda miidii inta aan ku balansana aawe soo banaanka lagu macilin been miya sheega soo loo bixid hadda xurriyatul qowlka dastuurku qoraayo la sheegayo oo dastuurka ku taal aawe dastuurka hawsha laga wadana dowlad goboleedyadu aaday mataqaana ay walwal uga muujiyeen qodobkaas qodobka labaad waay qodobka saddexaad waxa waay barnaamijka doorashooyinka dawladdu waxay wadaa barnaamij ay doorashada 2020ka iyadu isteerinka u hayso sharciyadeedii la qoro haya makiinadii lagu codeynaya la keenay registration mataqaana rolls-ki la diyaariyo haya waxa la rabaa Soomaaliya oo dhan wax la dhaho single constituency laga soo hel constituency waay ujeeddada laga leeyahay waa in xamar la isugu keeno ama meel kale la isugu keeno qof walba qofkii lagu bedeli lahaa la diyaarsado anagu wadanka talaan ku leenahay ka yeelimayno absolutely ka yeelimayno xildhibaanada dadkooda soo doorta deegaanadooda laga soo doorta waa inuu qofku tuulada tago soomaa waa inuu ceel baraf tago waa inuu muqukuri tago waa inuu farlibaax tago waa inuu ceel cali tago waa inuu buqdo tago waa inuu ruunirgo tago dadka u soo sheego waxa oo mataqaanaa dowladnimada uu qaban doono nin xamar hotel ka degan oo siyaasad lagu la saaxibay in la yiraahdo single constituency xamara looga soo qoray waxaan aqbali karna maaha arintaas maamul goboleedyadu waa ka qayliyeen wixii hirshabeelle ah oo annaga noo gaara waxaan ka qabsan doonaa shir kale oo aan abaabulayno oo xildhibaanada iyo senatorada iyo cuqaasha iyo salaadiinta aan isugu imaan doono aan ka tasho doono xaaladda hirshabeelle ku sugan tahay